الله الرحمن الرحيم السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود الملك سيجوب كساكوس قتي واحد لنا كله وعنا ونعكسن كنا سود هذا برنامج كنا حيسا يحلش ذا ورجيت ذا هذا هنا وكلات تواصل قط دعوة تي في عالم جايستار حرونج سر حيو كل يهيم جاردة هرجيسا برنامج كهدي الله ود لحقي سلقة وقلاضو واحد الناس عشرين يعني عبد السمد علي أحمد قط بلا وقف حيسا هبدنات برنامج كي داود كم مغلد نوتان وحاء كمذا إذا مدى أمامك دل كارتينا يا واحد توجش كدلين شيمبر سيدي مخادرات لمركز ندوني نسي شرع دراك kugaliyo wadankaasi Argentina sidoo waa muurtan mid kamid ah boogis ilaa ku daawacay wargeyska Somaliland Today oo kamid ah wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa booliska wadanka Argentina ayaa waxa ay toogteen shimbir siday daroogo kaasi oo dulmariyay xabsi ku yaala wadankaasi sida ay sheegtay masuuliyiinta xabsiyada ee wadankaasi Argentina shimbirtan ayaa lagu arkay iyada oo dulduulaysa xiraj jeela oo ku taala magaalada Santa Rosa ee ku taala bartamaha wadankaasi wararka ayaa sheegaya in saraakiisha ay ogaadeen in shimbir ay dabalka ku sidato boorso yar oo ay ku jiraan daawooyin la isku dajiyo xashiishad iyo canjirad computer qaabkan tahriibinta ayaa hore looga hortagay waxaana ku socotay baaritaan sida uu ku waramay wargeyska Caroline ee ka soo baxa wadankaasi Argentina booliska ayaa waxa uu daabacay sawirka shimbirta dhimatay oo dabalka ay kaga xiran tahay boorso yar oo ay ku jiraan 44 kiniini ah oo ah kuwa la isku dajiyo Aerovaltel xashiishada oo miisaankeedu gaarayo 7.5 garam iyo canjirad computer adeega jeelasha ee wadanka Argentina ayaa ka digay 2013kii inay soo badanayaan xayawaanadkaasi loo adeegsado in lagu gudbiyo daroogada bilowgii sanadkan shimbir dhabarka ku siday 178 kiniini oo daroogo ah ayaa lagu qabtay meel u dhow xuduuda u dhaxeysa wadamada Kuwait iyo Iraq duuliyad diyaaradeed u dhashay dalka Belgium ayaa iska soo tuuray diyaaradii uu waday ayadoo islam ayadoo bartaasina maamulka diyaaradaasi kula wareegay kaaliyihii duuliyaha diyaaradu sidoo amurtana ku qoray wargeyska saxsaxo oo kamid wargeysyada ka soo baxa magaalada Hargeysa ciidamada wadanka Belgiumka ayaa dhanka bari ee dalkaasi ka baadi goobaya duuliyad diyaaradeed oo ka soo dhacay diyaarad kuwa qumaatiga u kaca ama helicopteriska kaasi oo hawada ku sameeyay dhoolatus saddex askari ayaa ka soo booday diyaarad kuwa qumaatiga u kaca oo nooceedu yahay A-109 iyagoo baarashuudyo wata laakiin duuliyaha iyo caawiyihiisa ma aanay wadanin baarashuudyo sida ay ku soo warantay warbaahinta wadanka Belgiumka waxay sheegeen in caawiyuhu uu gacan siiyay saddexda nin ee diyaaradda soo booday balse markii uu u gacan bananaaday wuxuu arkay kursigii duuliyaha oo banaan iyo albaabkiisa oo aad u ballaqan maamuladii diyaaradda ayaa durba waxa la wareegay si nabada ayaan u soo dejinay ayay sheegeen dowladuskan hawada ah waxa uu ka dhacay amaay oo u dhow liigi pilotku waxa uu ka soo dhacay meel dhulka ka sareysa 400 mitir sababta uu pilotku u soo dhacay ayaa aan hadda ilaa hadan la ogeyn waxa sababay waayahay dawladintaas kaga soo noqono warbixintaasi aad ka wixisaha badan aan filay inaad ka wada heshaan waxa markii ugu horeysay lagu soo kordhiyay dunida kamarad sahleysa in la arko gudaha qofka bilaadanka markale wargeyska saxsax ayaa amurtaasi inoo qaada dhigay saynisyahanno ayaa soo saaray qalab cusub oo kamarada taasi oo lagu arki doono waxa ku jira gudaha hoose ee jidhka bini'aadamka waxaana loogu talagalay in loo isticmaalo sababo caafimaad kamaradan ayaa waxaa lagu rakibay ilaysiyo iyo diirado sahlaya in la arko waxa gudaha ku jira ubucda bini'aadamka wixii hadda ka horreeyay shaqaalaha caafimaadka ayaa adeegsan jiray shaybaadho iyo x-ray qaali ah si ay u dalsaan gudaha qolofta jidhka hoostiisa waxa ku dhacay ama ka jira ama la baarayo caafimaadka ee qofka Professor Kev Daliwal oo ka tirsan jaamacadda Edinburgh ayaa sheegay in qalabkan uu leeyahay faa'iidooyin aad u badan waxayna baad caafimaadka ka caawin doonta inay si sax ah u daaweynayaan xanuuno badan tijaabooyinka hore loo sameeyay ayaa muujinaya in layska kamaradan uu ka dusi karo ilaa 200 oo sentimitir oo nudayaasha jirka ah si loo arki karo waxyaabaha gudaha hoostiisa ee ku jira jirka waxaa mashruucan kamaradda lagu soo saaray qayb ka yahay mid lagu doonayo in lagu soo saaro qalab kala duwan oo xagga caafimaadka loo adeegsado si daadweynta dadku ay u noqoto mid sahlan kana sahlan sidii hore mid ka mid ah ciidamada amaanka ee dalka Mareykanka gaar ahaan magaalada Ohio ayaa waxa uu toogasho ku dilay haweeney Soomaaliyeed oo dhex maraysay magaaladaasi wargeyska Yool
ايا مرتن كو قرى ميد كميدا بوغي سدحه وركا كايمانيا مغالدا كولومبوس اوهايو اي ودان كمريكانكا ايا شيغيا ان لا دعوعي هويني سوماليه كديب ماركي رصاص لوغو فري نين عدانا او واتي غاري ايا لا شيغي انو رصاصتاسي كو فري هويني دن خيلي سيده لا شيغي اي كاسو بخداي غوبهيدا شقو رصاصتا لوغو فري هويني دن ايا لا شيغي انو دعوع كاسو غاري وانا هدا لوغو طبيبيا اسبيتال كو يالا مغالدا كولومبوس هلكاسي او اي كو بوقدين سومالي badan oo ay kamid yihiin dad ay yihiin qaraabo dhow haweeneedan oo ilaaha dan magaceeda aanan helin ayaa waxa qaybaha dhexe ee jidhkeeda ka soo gaaray dhaawac culus inkastoo hadda dhakhaatiirtu ay wadaan samata bixinta dhaawaceeda lama oga sababta ninka Mareykanka uu u bartilmaameedsaday haweeneedan Soomaaliyeed ase aatee maaha dhacdadii ugu horeysay ee sidan oo kale qof Soomaali ah ugu waxyeeleeyo gudaha Mareykanka gaar ahaan gobolka Ohio way yahay tawle wali waxaan barti kaga jirnaa barnaamijkeena xiisa iyo xulashada wargeysyada aad ka daawanaysan TV-ga caalamiga Star haddii aan soo qabto xubinta shanaad ee barnaamijkeena xiisada colaadada ka dhaxtaagan wadamada Mareykanka iyo Kuuriyada Waqooyi ayaa marba marka dambeysa cirka isku sii shareereysa ayadoo amurtaasi wax ka qoray wargeyska ka soo baxay ariga Mareykanka ee loo yaqaan New York Times sida uu qormadani ku daabacay wargeyska ka soo baxay dalka Mareykanka New York Times Mareykanka ayaa wada qorshe lagu ciqaabayo dawladaha ganacsiga la sameeya Mareykanka ayaa wada qorshe lagu ciqaabayo dawladaha ganacsiga la sameeya dalka Kuuriyada Waqooyi sidii la yaab ka lahayd ee Kuuriyada Waqooyi ay u tijaabisay nukliyeerkeedii lixaad ayaa markale soo cusboonaysiiyay cabsida laga qabo xisada sii koraysa ee taagan Waqooyiga Bari ee Aasiya iyo macquulnimada in ay ku dadaalayso dagaalka dhaca gacanka Kuuriya tijaabadii u dambeysay oo u dhiganta 6.3 cabirka dhulgariilka ayaa tilmaamaysa in ay isbeddeshay awoodda wax burburinta iyo nukliyeerka ee Kuuriyada Waqooyi 5-6 jeer ayuu ka weyn yahay midkii u dambeeyay ee ay tijaabisay bishii December ee sanadii 2016 waxaana macquul ah in 7 jeer uu ka weyn yahay bamkii nukliyeerka ee lagu riday Hiroshima laakiin waxa waqti hore ah in la qiimeeyo awoodda ay Kuuriyada Waqooyi ka gaadhay tijaabinta nukliyeerka way yahay dawladda intaas ka soo noqono warbixintaasi aad ka xisaab badan waxaynu ku sii siqeynaa gunti iyo gabagabadii barnaamijkeena hadii aan dawladda noo soo qabto xubinta ugu dambeysay barnaamijkeena waxay u dhacaysaa sidatan qofka shaah shoolad ku karinaya ama ku isticmaalaya ugu badnaan 5 daqiiqo ayaa ay ku qaadataa inuu koob shaah diyaarsado laakiin wax sidaa u sahlan ayaa mararka qaar kood bini'aadamka u horseedi kara muran burburiyo wax qiimo badan oo qiimo ugu fadhiya bulshada iyo qarankaba waxa ay tan oo kale ka dhacday waddanka Masar oo maalmihii u dambeeyay warbaahinta dadweynaha ay ku wareegayeen faalooyin iyo doodo la su'aalnu xurkeedu yahay guulka kadib yaa masuul ka ah diyaarinta shaaha qisadani waxa ay ka bilaabmatay markii barkulanka bulshada ee internetka ee Facebook la soo geliyay qisada muran ka dhashay nin xaaskiisa oo ay isku cusub yihiin uu ka dalbaday inay shaah u soo kariso iyaduna ay ka diiday kadibna ay isu beddeshay muran sababay inay isfuraan ninka iyo xaaskiisu qoys dhan oo cusba ayaa wax u burburay shaaha ma haweeneeda karisa mise ninka ayaa karay cajiib wargeyska geeska Afrika ayaa amurtani wax kaga qoray mid ka mid ah bogiisa dhex daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada naga mudan ee hawada nagala xidhay qodobkaasi waxa uu gun iyo gabagabo iyo weliba gunaanad u ahaa barnaamijkeena xiisaha iyo xulashada wargeysyada ka daawanaysan TV-ga caalamiga Star barnaamijka waxa idin la socodsiinayaa anigoo Cabdi Samad Cali Axmeda intaynu dhankayga barnaamijkan mid la mid ah ku kulmi doono waxaan idin ka tagayaa saas iyo nabadgelyo.